halkan oo kale barnaamij soo daayay iskuulka naga soo daayay oo kale intaan la mila labaatan arday ilaa afartan arday hal isugu imaanay ayaa ku dabaalla marka halkan oo kale ma meel diin ahaan la jirta meelna way beerta meelna gaawata waxaa soo dhar waa saxaabtay asxaabta barba kala maqan meeshu warsa gurbiyada u leeyahay halkan imiga waxaan soo rogmaday daadkii daadku mar u qada marna u baabiya marka meeshu waa saaso meelna way beerta meelna way balaanata soo galay saxaabtay saxaabtay soo soo kala kala meesha tal de meesha marka soo galay loo kala dhay marka soo galay loo kala marka soo galay marka soo socono een aan ku soo dhacnay iskuul naga soo socono macallimiinta lumaka ay waqti gaadhatay salwi toos rag nabiyo toos ma jalab ma gaada toos arno ma na soo xisay marka aan soo kala saaro ugu dabaasha marka qaar marka qaar keen ma saaro ugu dabaasha adiga ay magayo xalay cadan.